soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 3/11 sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday ilaalada caliyare oo taliyaha nabad sugidda mahad maxamed salaad oo arin lama filaan ah sameeyay maanta goob ay isku urursanayeen maleeshiyada shabaab oo weerar culus lagu qaaday sargaal ka tirsan nisa oo shaaciyay qaladaadka amni ee ka jira muqdisho qodobo muhiim ah oo quseeya xaaladda dalka oo kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan oo toogasho lagu dhaawacay intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusub tahay channelkan ku soo biro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada ad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatanna anad ku wareejiyo wariyeena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan waadma san tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qodobada aad maqashayeen oo dhameystiran warar kala duwan ayaa laga helay qaraxmiino oo maanta ka dhacay agagaarka degmada Deenil ee gobolka Banaadir kaas oo dhaliyay qasaar kala duwan qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la beegsaday gaari Cabdibila ah oo ay wateen ciidamada militariga dawladda Soomaaliya oo xilligaas maray halka loo yaqaan LFISA wararka ayaa sheegay in qaraxu dhaliyay dhimashiyo dhaawac 3 qof ayaan ku dhimatay qarax halka 6 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo 3 kamid ah ay yihiin askar waxaana rasaas furay qaraxaasi kadib ciidamadii la beegsaday ee la socday gaariga dadka ku dhaawacmay ayaa waxa kamid ah dad shacab ah oo wata gaari yar iyo qaar oo wadada maray waxaana meenadan oo ahayd nooca soo boodada loo yaqaan ayaa ahayd mid xoog leh oo jugteeda laga maqlay deegaan badan oo caasimada kamida xoogaha uu helay dabagalka wararka ayaa sheegay in gaariga la qarxiyay oo kamid ah ilaalada gudoomiyaha ku xogeyn ka amniga maamulka gobolka Banaadir Caaliyara Cali kaas oo ka yimid dheenaca degmada Deenil balse aanu xilligaas la socon waxaana qasaaru ka soo gaaray qaar ka mid ah ilaaladiisa si kastaba qayb ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ka dhacay qaraxyada noocan soo boodada loo yaqaan ee la dhiga hareeraha wadooyinka waxaana la leegtay inta badan gowarida ay wataan mas'uuliyiinta ciidamada dawladda iyo waliba xilliyada qaar ee qaraxyadaasi saameyn ku yeeshaan dadka shacabka ee hareeraha wadooyinka maraya geesta kalena taliyamaha salaad ayaa arin lama filaan ah sameeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mahad maxamed salaad ayaa sameeyay arin lama filaan ah ku noqotay dad badan kadib markii uu ka soo muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha aadan cabdulle munaasabadan oo ay dowladdu kula wareegaysay gargaar ee soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan sida duqa muqdisho wasiirka caafimaadka wasiirka waxbarashada wasiirka rufaafinta taliyaha nisa iyo xubno kale deegdan oo ka timid dalka Itoobiya ayaa daawo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii soo balaba ayadoo ay sidoo kale la socdeen dhaqaatiir laga soo diray Addis Ababa waxaana gargaarkan wasaaradda caafimaadka ku wareejiyay safiirka Itoobiya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Haaji Aadan ayaa u mahadceliyay dowladda Itoobiya sida ay uga soo jawaabtay dalabka wasaaraddiisa kadibna deeq ay soo dirtay dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyay in taliyahaasi uu ka soo muuqdo la wareegida gargaar Itoobiya ka yimid waa kaas madaxii nabad sugidda dalku caawimaada tirsanaya ayuu yiri Aadan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha Facebook ee ka falceliyay arrinkan oo kan muxuu meesha ka doonay bilo ku ciyaaray ayuuna isna yiri wiil kale oo lagu magacaabo Qeyr Cali Nuur baad sidaan ma lagu gaaraa ayuu isna yiri Cabdirsaaq Cabdisalaan oo ka mid ah dadka isticmaala Facebook ma salaad ma iska hubisay daawada nooga timid Itoobiya ayuu dhankiisa yiri Nasiib Cabdi Taaril oo qoraalkan uga falceliyay arintan uu sameeyay taliyaha salaad si kastaba dadka Soomaaliyeed ayaa la yaab u arkay in taliyahaasi uu kasoo dhex muuqdo goob gargaar daawo lagu la wareegayo iyadoo aysan arrinkaas quseenin xaaladda ammaan ee dalka balse lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in taliyaha uu qayb ka noqdo xubnahaasi la wareegayo gargaarkaas ee soo dirtay dowladda Itoobiya arrinkan wuxuu imaanayaa xilimaha salaad lagu xaglinayo in uu dhow yahay dowladda Masar oo dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya waxana
la tilmaamaa in dowladda xasan sheekh sabab ku kalifay inay xiriir dhow la yeelato masar ay qayb ka tahay cadaadiska yimid taliyaha salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed goob ay isku aruursanayeen maleeshiyada al-shabaabna weerar culus ayaa lagu qaaday wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhaxeeya maleeshiyada la magacbaxday ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kooxda al-shabaab uu ka dhacay gobolkaas dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Al-Hareeri kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada hubanta ee howlgallada ka wada halkaas saraakiisha oo gaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaadeen inay heleen xuk aadan in al-shabaab isku aruursanayaan deegaankaasi si ay weerar u soo qaadaan balse ay ka hortageen isla markaasna ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaal culus oo ka dhacay deegaanka wararka ayaa intaas ku sii daray in dagaalkan uu sii xoogeystay markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay heleen ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanka Tardo intaas ka dib waxaa ciidamada u suura gashay in la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Al-Hareeri oo u dhow magaalada Maqoqori ee gobolka Hiiraan xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan waxaana wali dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkaas oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu ka socdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab kaas oo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya halka dowladda oo ay nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka zargaal ka tirsan nisana waxa uu shaaciyay qalalaadka amni ee ka jira Muqdisho taliyaha hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir gaashaan la sare Ibrahim Macalin Cabdullaahi ayaa tusaaleen badan ka bixiyay sida ay tahay inuu wax laga bedelo sugidda amniga magaalada Muqdisho maadaama dadku qatar ugu jiraan qaraaxyada aan bartilmaameedka lahayn ee Al-Shabaab Ibrahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugayo amniga caasimadda Muqdisho isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awoodu wuxuu sheegay in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ugu baari karaan gaadiidka taas oo sabab u noqonaysa in marmarka qaar uu kontrolada dhaafo gaadiid qaraxsida qaraxyada Muqdisho ayaa kuwa soo noqda oo kumanaan qof ay ku nafwaayaan sanadihii tagay welina ma muuqdo halka ma dambeysa oo wax looga qaban karo kooxda Al-Shabaab ayaa 29kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan sababay ka fulisay magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku dhinteen 120 qof in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen Ibrahim Macalin oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in qatar badan ay ka soo wajahan tahay kooxdan maadaama ay dowladu ku dhawaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore oo kooxdan lagu soo afjarayo dagaalkan wuxuu taabanayaa dhaqaalaha fikirka iyo furimaha taasi waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay beddelaan howlgalkooda saddex tiir ee madaxweynuhu uu sheegay in dagaalkan lagu saleenayo arrimahaas ayaa Al-Shabaab ku qasbaya in toos u soo weeraraan caasimadda ayuu yiri tarii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Ibrahim Macalin si kastaba hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay soo tarayaan digniin ka imaanaya safaarada caalamka ee ku dhex yaala xirada xalane oo ay ugu dambeysay digniin ka timid safaarada Mareykanka oo ku aadan in Al-Shabaab weeraro ay ka fulin karaan magaalada Muqdisho gaar ahaan goobaha inta badan bulshadu isku timaado sida hoteelada maqaahiyaha goobaha wasaaradaha ee laboorka Muqdisho iyo dekedda iyo goobo kale oo ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha caalamiga ah qodobo muhiim ah oo qusaya xaaladda dalkana waxa uu ka soo baxay shirka golaha wasiirada shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ee ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa looga hadlay gurmadka loo fidinayo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxii sooba iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab shirkan oo uu shir gudoomiye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeen warbixin looga dhageystay gudiga qaran ee loo saaray gurmadka dadkii ku waxyeelobay qaraxyadii sooba gudiga ayaana golaha la wadaagay warbixin ku aadan halka ay marayaan howlaha gurmadka iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibadiisa wuxuu sidoo kale gudigu shaaciyeen weli gurmadku u socdo isla markaasna dalka soo gaareen dhaqaatiir iyo daawooyin ka yimid dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkooda warbixin uga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhiga taasoo la xiriirta howlgallada xoreynta iyo xasilinta ee ka socda dalka wasaaradda gaashaandhiga ayaana tilmaantay deegaano muhiim ah oo gacanta ku hayeen Al-Shabaab in lagala wareego welina ay socdaan howlgalladaasi
ugu dambeyn wasaaradda maariyadda Soomaaliya ayaa golaha u soo bandhigtay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha dinaafinta iyo safarkii wasiirka maariyadda uu ku tagay Mareykanka oo kula soo kulmay hay'adaha maariyadda caalamka iyadoo la rajeynayo ilaa dhammaadka sanadka dambe in la soo dhameystiro barnaamijka dinaafinta Soomaaliya. Waxaagii Daawud Yalimikan waxaan weeyeynaa Ra'iisul Wasaare hore ee Pakistan Imran Khan ayaa toogasho lagu dhaawacay. Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Pakistan Imran Khan ayaa laga toogtay lugta kadib markii lagu weeraray dibad bax ka socday magaalada Wasiirabad ee bariga dalkaasi dhacda. Mid ka mid ah kaliyaashiisa ayaa u sheegay wakaaladda wararka FB inuu ahaa weerar isku day lagu doonayay in lagu dilo, balse booliisku wali ma xaqiijin inuu ah bartilmaameedka. Xubnaha ka tirsan xisbigiisa BTI-da ayaa sheegay in 4 qof oo kale ay ku dhaawacmeen toogashadan. Mr. Khan oo 70 jir ah ayaa hoggaaminayay socodkii banaanbax ka dhacay magaalada Islaamabad si uu u dalbado doorashooyin degdeg ah kadib markii xilka laga tuuray bishii Abriil. Ra'iisul Wasaare hore ayaa loola cararay isbitaalka ku yaala magaalada Lahore. Hoggaamiye kale oo xisbiga Imran Khan, wasiirka caafimaadka ee gobolka Yasmin Rashid, ayaa sheegeen in Mr. Khan uu xaaladiisa wanaagsan tahay. In tuhumana ahna markii dambe la xiray waa sidoo uu sheegay TV ka mid ah warbaahinta dalka Pakistan. Bishii hore guddiga doorashada Pakistan ayaa Mr. Khan ka reebeen in uu qabto xafiis dowladeed. Kiiskaas ayuuna ku tilmaamay ciyaaryahankii hore ee ciyaarta loo yaqaano cricketka inuu ahaa mid siyaasadeysan. Waxaa lagu eedeeyey inuu si qaldan u shaaciyey tafaasiil shahaadiyadaha madaxda ajaanibta ah iyo lacagaha ka soo xarooda iibintooda. Tani ayaa uga sii dareysa xiisadda dalka Pakistan, waxaana laga yaabaa in ay sii kordhaan dibadbaxyada ee dhigayaan taageerayaasha Imran Khan, kuwaas oo haatan si weyn looga baqdin qaba inay gilgilaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Pakistan. Gudaan Daawad yaal wanaagsan warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka. Fadlan Daawad qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalka aragtidiina halka oo soo noogu reeba oo qaalka la sii wadaaga asxaabtiina laakiin waynu dhiirigelin waana kuma santiin daawashada la socodka warka janaalka dabagalka wararka.